weerarka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xoogag hubeysan oo ka tirsan al-shabaab ay weerar culus ka geysteen deegaanka bandagua ee ismaamulka lamo kaas oo geystay khasaare kala duwan weerarkan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan laba qof oo shacab ah sida ay shaaciyeen saraakiisha booliiska kenya oo ka hadlay weerarka oo dhacay habeenkii kirismaska sidoo kale xubnaha weerarka fuliyey ayaa dab qabadsiiyey guryo ku yaala halkaas kuwaas oo ay deganaayeen dad shacab ahaa waxaana gubtay dhowr guri booliiska ayaa haatan wada howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxda weerarka fulisay oo baxsatay kadib dhacdadaasi dhanka kale ee guddoomiyaha gobolka xeebta john oo ka hadlay dhacdadan ayaa shaaca ka qaaday in weerarka kadib uu dagaal dhex maray ragga hubaysan iyo sidoo kale ciidamada kenya oo uu sheegay in ay iska caabin sameeyeen inta uu socday ama ay socotay rasaasta john ayaa fariin culus u diray dadka deegaanka isagoo ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee booliiska dawladani kenya xaaladdu waa degan tahay waxaan joognaa goobta askar roonda ah waxaana ka codsanaynaa xubnaha bulshada in ay noo sheegaan waxay mm -hmm. og yihiin in ay naga caawiyaan baaritaanada inta aan wadno howlgallada ayuu yidi guddoomiyaha gobolka xeebta mudooyinkii u dambeeyey al-shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalkani kenya waxaana toddobaadkii hore ay qarax la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dalkani kenya ee loo yaqaano jeeshka